بسم الله الرحمن الرحيم كلن توعن ونقصن ضاود يال كسر دواد ورئيس جارن مجال هذا هرجيس كل يالن دون سياسي عبد الله عبد حاج عمر توان وكمد السياسيين توان السومالي لان عبد الله كله وكل هذا السومالي لان دول شرعي بك نحت هاجن أو كسر بسن حير كيف رست ورد السياسة دا ما نلدو يتولوا حكنا عيق عن كهذا الحل بندوس كوك عن قادين بالحير كاسي يوم حوي ذي حير كفرست ورد السياسة السومالي لان كله وكل هذا يمك هري على صدر كتاه بسم الله الرحمن الرحيم بلجة تي في وما سنتين سؤال شاد ودي سيد انك شو بانو حان واركا حير كالي اسكو هاي وحي ورد فريتو دي اللي فرق ورد سياسي غا ساد وحان او صبا وكينا اللي فرق لغا بانو ما كان دي وحا لوم دي اف طبان كيسان وين مر لفرق طبان كيسان والله هي كغدا ماريان بيش ديسمبر سنة كنسو صعودة و سنة قديه اي اي بكغا اياكتي marka ururro in la furado waa qasab wala furaya ee waxaan ay keenaysaa ee muddo dhaaf ma imanayo marka in la waafajiyo shuruucda dalka u yeel ee waajib ee dastuurka bal taa wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor ee juun ku beegan 2022 in house ay bilaabato ururrada ee shaqadoodii ee waajib marka ka hor dawayn lagu siinaa waa qaadan loo diyaar garoobay war wax sharci ugu jideeyay waa wax loo baahiyay laakiin xisbiyada mucaaradka iyagu sibay u salugsiina waxay leeyihiin xeerka furista urradu madaxweynuhu dib ugu soo celiyay golaha wakiilada oo doodiisi baabayna golaha wakiiladu bilaaban laga yaaba arintaas aad wartaa ee runtii madaxweynuhu de waxa ahayd markii hore waxa xeerku dhigayaa amba maartii waqti buu leeyahay kooban inuu ugu soo celiyo marka waxa dhacday baarlamaankii hore waqtigii waa ka dhamaaday kuwa damana ma iman delay waa ma dib u dhuc halkaas uu ku yimid marka waxa weeyaa wixii madmada uu ku jiray u baahan in la cadeeyo hadii muran leeyahay gacal isla tagay iyadoo la iscayn mucaaradii maxaafidii midna loo kala bixin adduunku wuxuu ku dhaqmaa sharci sharciga waa in la eega marka hadii la isla fahmi waayo loo geeyaa cidii sharciga ka wakiilka ah oo maxkamadda dastuuriga oo iyadu cadaynaysa wixii saxa inta ka horeysa taasi dhacaysana dawaynaan muran iyo gacan la isla tagiyo yooyoon ka yimaadiy ururo ay tabiyo dad kaloo xamaasad kiciyo midna inay maarti sharciga wax walba ka sarreeya sharciga haddii lagu heshiin waayo de hay-adayn u dhisan oo dalku waa saddex dhadhaar hay-adda executive-ka fulinta oo madaxweynaha golaha dowladda xukuumadda ah sharci dejinta labada gole baarlamaanka iyo kii saddexaad oo ah garsoorkii marka qolo waliba waajib bay leedahay haddii marka hay-adahan isku qabtaan wax baarlamaanka iyo xukuumadda dee waxaa caddaynaysaa hay-addii garsoorka amba maxkamadda dastuuriga marka uma baahno baarlamaanku inay feertamaan inay isku buuqaan wixii haddii muran uu yimid sharci waxay noqonaysaa qasab in lagu kala baxo maxkamadda dastuuriga oo ay caddeeyaan iyo laakiin haddii aanu eegno muhiimadda xeerka furista ururada Soomaaliland shacabka Soomaaliland u leeyahay muxuu yahay mid waxa weeye in laga qayb galo waxaad ogtahay ururadu saddex ay mukasibo baa jira saddexda xisbi runtii gudahooda laguma tartamo oo way mid waliba qof uu xiriya amba kooxda gacanta ku haysta marka ummadu xaq bay u leedahay hoggaaminta dalka inay qayb galaan ragu dad badan oo u baahan ayaa u baahan inay ururso istaan hankooda ay soo bandhigaan dee dalkana ay hawshiisa ka qayb galaan marka fursadii jaariskoodii in laga lumiyo ma in buuq la geliyana ma waa in markaasi loo furo ururadii dabeedna cidii marka wax istaawinaysa ee dalka hoggaankiisu hunguri kaga jiro waa inay u diyaar garoobaan fursadoodii ay helaan waa laga lumi abdullahi in waxaad ahayd commissioner in badan kasoo shaqeeyay commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland in imika haddii la furo ururada siyaasadda in xeerkan ururada furista siyaasadda markii hore waxa lagu furi jiray golayaal deegaan oo cusub imika golo deegaan ma jiraan sideeba maxay saddexda xisbi ee maxay da noqonaya xisbi ee urur ka gudbiya loo soo saaraya waxay soo way sahlan tahay halkii golo laga dooro lahaa deegaan waxaa la dooranayaa waagii hore xisbiya la dooranayay hebel ma hebel dooro ma ahayn doorashadii ugu horreysay qabannay deegaankii waxaa loo codeynayay xisbiga
marka xisbiga inta ugu codbato baa qaaday kuraasta qaadanayay imiga waxa loo cusbeynayaa ururadii marka lagu dhawaaqo ururada lagu dhawaaqay baa tartan la gelinaya iyaga fowd doon qabanaya ummadda baa u kala fowdaynaysa ururka astaantiisa iyo magaciisa baa la qorayaa liiska baa la taxayaa qofka ururku taageerayo marka fowdkiisa yar oo calaamadinaya marka waxay ku soo baxaysaa saddexda urur ee ugu horeeya ee ugu cod badan ayaa saddex xisbi noqonaya ay ku guuleysanaya hadday yihiin kuwa jira iyo kuwa dambo dhashay hadday yihiin intaba cabdilaahi haddaynu eegno siyaasadda arrimaha dibadda somalilan iminka wufuud badan oo uu maraykanka ka mid yahay ee somalilan kusoo qulqulaya balsead u aragtaa wufuudda kala duwan ee dalka imanaysa waxaan u arkaa runtii waa libin usoo hoyatay somalilan muddadan dambena xukuumaddu waxay qaaday madaxweynaha uu hoggaanka hooyo muuse biixi cabdi inay olola qaadaan aqoonsi raaji somalilan adduunka ay markaa dowladaha dimuqraadiga ee reer galbeedka ku qaadaan gaar ahaan u s a uk dowladaha wasaranka dimuqraadiyada sameeya in loo bandhigo markaa runtii arrintaasi libin baa laga keenay aada qiimo u leh waxaana ku hambalyeynayaa anigu hambalyo aada aan waxba aanan kala hadhin oon runtii ku ammaanayaa mas-uuliintii hawshaa ku xil lahaa oo hormuud u ahaayeen dee madaxweynuhu isagaaba amar siiyo diray oo dee isagaa doortay oo dadkan u xushay marka wasiirka arrimaha dibadda ciise kayd oo enerjitiga oo ahaa su-aalihii la weydiiyey b b cdan daawanayay foga south africa ingiliishka runtii su-aalo la yaab loo statement jawaabuu bixiyo ayuu bixiyey waxaa iyana ka mid ahayd adna aadan ismaaciil oo weli experienicer ah diblomaasiyadda far fijin ama aada ugu qoto dheer u leh oo muddo kusoo jirtay hawshan wasiir arrimaha dibadeed noqotay ilaa 76 wixii ka horreeyey ku jirtay fiilkaa siyaasadda maray marwo koowaad ahayd iyo maray hawl kale haysiiba iyana aada qadarin loo siiyo dowladaha reer galbeedku kaalin weyn oo xoog leh ayay ku ammaanantay ayay ka qaadatay waxaa isla mida wakiilkeenna ay noo jooga u s a bashiir sheekh cumar good oo isna door weyn ka qaatay new york washington shirarka abaabulay intaa waftigi tegin markaa teams la shaqaynaya hawshana isla garanaya marxaladii ku habboonayd iyo waqti ku habboonna la jaan qaaday ayaynu ku beeganay markaa runtii taasi waxay keentay dowladii reer galbeedka kuigu waaweynaa inay arrinteenna si gaara u eegaan way jiraan dana iyagu leeyihiin oo dowladahan waaweyn tartan baa ka dhexeeya afrikaa lagu tartamaya markaa markaad eegto dowladda jhiino afrika badankeedii waxaad moodaa inay reer galbeedkii kaga dheerayso oo dhaqaalo badan maalgelin ay samaysay afrika oo dhan inta yaree banaana meel aan shiina aanu soo gelo waa inta geeska somalilan ku taallo oo bogcad istaraatiijiga ah baabnimada baynu af ku haynaa baa gacankii cadmeed ba aynu dheeraranay marka aynu ilaa 850 kilomitir bari iyo galbeed oo gacanka cadmeeda hindiyana awshan afka saaraysa xaggana baabnimada afka saaraysa intaasay somalilan ku taallaa waa bogcad muhiima aada iyo aada oo istaraatiijiga waxaa iyana door weyn ka qaadanaysa dekedda berbera oo ah goob istaraatiijiga ku taalla howlo badan horumarin laga qabtay airbord iyo deked sea board labadaba marka runtii in markaa u s a oo imika halkan inaga wufuud ay nooga yimaadeen dhinacyo badan leh xag siyaasadeed wasaaradda arrimaha dibadda senatorska iyo maxaanku dhahay gaashaaniga intaba isugu jira saxanno horay soo direen imikana way yimaadeen waxay danaynayaan markaa xidhiir wanaagsan inay somalilan la samaystaan oo ay gaar ula galaan marka runtii inala guul bay noo tahay iyo wanaag iyagana dantay lahaayeen dee in laga meeshii lagala wareego shiina halganna uu gacanta ku dhigo amba cid kale ama midigus ruus kuma soo galo ma doonaya markaa runtii waxa weeyaan waa kubad goolkii ay lahayd lagu beego gashay oo aan ku hambalyeynayo dadka hawsha ka shaqeeyo fursad weyn bay noo tahay fursad aada u weyn bay noo tahay inagu aqoonsi baynu doonayn aqoonsi imika dee dal jira oo dimuqraadiya oo dhisan oo wixii xukuumad lagu qiimeyn jiro o dhan leh dalkii oynu gacanta ku haynu kaantaroolay poblationkii oo dadkii taageersan xukuumaddii wax kastood xukuumadii leedahay waan leenahay markaa
ديمقراطية تسالون باري أفريقيا أردن أما عالم كان جريزة صدحات با وينو كهرس رأي إنه دورشين ليستي الديمقراطية تتي يعيش بدين ومعجسة ورنتي لو قلت المامي كرو وحويا وحاصر لهم رئيس بيرصدي وحالي وحي سودو وينيسا رجدين يزويني إيسو مالان رأينا إنه غنو قرن كتر سنقر ومدى مدوبي وإلمو مركو لشمك عبا الله بحيا حقوق بو يجا مركا مقعد دلالك واحد قليزة وغفر شو كلات يو انكي باد قويسكي يو انك أيات كبيرة أيات كبيرسة ما قاعد أجيبها أوفيشال نقولية دل كا أجيبها دل هي بدي يصير شنو بدي صغار اللي أقوسيني نقولية مركا وحويل غيب وين بيك قاعد نسا وحنا اللي هو جوسة ورانتي دي مركا وحي مرنا ينقل ده حدينا ترتنا بواح كل ريح الشاع وحلي خاص الله وحلي قدنت جودة ومط شرفتوا عن إيرالينو إنتو فودني يا قيمين يا سهم بالينوين ساكي نوغو مرمو انو اسكو تشيد نها ديلي دو عبين لولي ميسا مركا واحد ليه رقا سياسيين تا حيل كستاها ايين قولا ولي بهاي ساحكا ميسو بارلمان كورا سيب بارلمان ودود جيرو شرف يا معموس لي هاو دودين وحي ايكو ودانا دعود مارت ايرقو كلا بحان باو ناكسي وحي ايكو مرمان لين هلكي دريقة شرعي قلو مرا ميشي الهايد لو ديرو لي ورو حصان اسكو اينا نوزو قل عدية انتاسو بارلو تركو بحني هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتلسوم أبك الدهب بلاس يا عصريين تأديجين شركة الدهب شيل دهب بلاس أو كوف لدينا يسلا مركزنا كوف كوبية بمن ببهيها أديك إيه دهب دهب بي إلى دقيقة شركة الصمتل مركز تي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس